بسم الله الرحمن الرحيم. halkan waxaan uga sheegayaa fariin yaan uga dirayaa dadkii ku geeriyooday yaan leeyahay taxsi tiiraan la soo dirayaa dadkii ku dhibaatooday dadkii reer Jibuuti oo ku geeriyooday dalka ku Turkiga ciyaalkii iyo dhibaatadii ka soo gaadhay xagga umada reer Jibuuti oo ku dhibaatooday oo ku dhintay maanta waxaan la soo suwarku noo soo warkan ku helay maantadan aan helayna wararka san loo soo sheegay ay dadku noo soo warramayaan dad fara badan baa ku dhintay dalka Turkiga u badan dhalinyartii iskoolka dhiganaysay jaamacadda dhiganaysay uu dalku u baahnaa yaa maanta ku geeriyooday dadkii dadka ka baxeenna waxaa leena reer Jibuuti Samiri Iibaan baan soo direnaa ilaa jannada fariisaa siiyo. maanta waxaa ka dhacay masiiba Allah masiibaan ka dhacday ilaahay dii wax kasoo noo keenaba waa lagu shukriyaa. gariir xoog leh ka dhacay gariir xoog leh baa dalkii Turkiga ka dhacay si halka waxay ka tusaysaa ay kaaga macneynaysaa ay indhaha dadka inay kala furaan ay dadku wax ogaadaan ay wax bartaan tahay. dalku markuu dal jiro dadku markay dad haystaan dowlad haystaan bal u fiirso dadka ay dhibaatadu ku dhacday ku geeriyoodo Turkiga waxa representay safaaradda Turkiga Jibuuti joogta oo safaarad baan leenahay oo xagga joogta oo inay dadka ka war haysahayd oo joogto dadka dhalinyarta iskoolka dhiganaysa dadka suuxaga baxaya dadka xanuunsanaya ciyaalka shaqo doon doonaya dadka viisa raadinaya wax kasoo dhibaato ku dhaca dalka Jibuuti safiir baa noo jooga dalka Turkiga. waay muxuu representow joogaa dalka Turkiga waay maxaa dad uga shaqeynaya hadday sitwayaanka waddanka la ilaalinayo la xafidayo la garab joogsanayo. maanta geeri baa ka dhacday dalka Turkiga dhibaato weyn baa ka dhacday ilaahay baa keenay alxamdulilah. haddana waa inay safaaraddu soo baxday ay dadka u soo dirtay Samiri Iibaan ay sheegtay u macneysay dadku macneysay safaarad baan leenahay calan baa ka taagan dalka Turkiga ka taagan maxaa dadka wixii ka dhacay dhibaato loo sheeg waayey xagga maxaa dadkii loo soo tacsideen waayey tacsiin maxaa loogu soo dir waayey dadkii reer Jibuuti hadday dowlad haystaan safaarad haystaan dadka ay mas-uul meesha joogaan maanta maxaa loo soo tacsiin loo soo dhigi waayey safiirku muxuu soo bixi waayey uga hadli waayey adeecada uga hadli waayey uu Jibuuti fariin u soo dir waayey urana waa tacsiin baan dirayaa dadkii iga gaarsiiyay reer Jibuuti c'est quoi ce qui présente l'exemple quoi mahay safiirku muxuu representeyaa dadka reer Jibuuti oo Turkiga joogu representeyaa shaqadiisu waa intaa uu fariin u soo fadhiya inuu dadka wax qabto inuu soo waxay statistics soo waxayaad dadkii meesha ku dhintay inuu la soo qorayay intii ku dhaawacantay inaad dadkii la soo evacueeyo dhintay oo wadacada ka sheegahayd uu rizoo ka sheego uu facebook ka sheego youtube ka laga sheego dadkii dhintayna waan soo dareynaa Samiri Iibaan intii dhaawacna waan daweynaynaa wixii dhibaato wixii wax u baahna waan garab joognaa inay safaaraddu meesha ka soo baxday ahayd ay meesha dadku dhibaatada ka dhacday ay tagto ay dadka soo baarad soo eegtay wixii meesha ka dhacay dhibaato ka dhacay dadkii baa is ururinaya maanta madaxweynihiisa Cumar Galle intuu xaggaa soo fursuuri waxaan taxsi u dirayaa dalkii Turkiga aan u dirayaa ha u dirba dadkii masaakiin dadkii meesha dhibaato ka gaadhay Turkiga dadkii sii aaway safaaradda Jibuuti safaaraddu maxay qabanayaan Turkiga safaarad baan ku leenahay Faransiiska safaarad baan ku leenahay safaaradda Jibuuti meel kasta ka taagano maxay ku fadhiyaan macnuhu waa maxay dadka dhibaato leh dadka dhibaatadooda hadday isgarab taagin marka loo baahdo maxay markaa safiir ku yihiin markaas maxay u representan dalka Jibuuti calanka meesha muxuu uga taagayay maxaa mishaar loo qaataa pourquoi on le paye runtaa isku sheegno pourquoi on le paye safaaradda les ambassades qui sont dehors du pays pour surveiller pour donner un coup de main tous les citoyens djiboutiens qui sont extérieurs c'est ça ou pas même pas me dire ton condoléance lama soo diray lama sheegay dhibaato meesha waxa ka dhacday lama sheegayo wixii dad ku dhintay lama sheegayo oo ma safiirku inuu soo baxaydu dadka u taxsiday uu soo fariis xagga Samiri Iibaan kale wixii dhintay wixii kale ma daweyna inuu dadka qaasuqaya dadka reer Jibuuti uu la wadaago wixii ka dhaca safaarada Jibuuti oo ka jooga qurbaha jira meel kasta isaga barjeenayo oo laga dhintay baarka naqday boodnimiga sanaday war laga soo saarin parce qu'ils sont même pas formés lama formin ba safaarada lama formin waxay qolkayga meesha u joogto qolka safaaradda inay joogto inay dadka ilaaliso dhalinyartii maanta xagga ku dhimatay waa dhalinyarta Britain oo dalka ilaalin doonta oo hagaajin doonta waa u wixii dalka waxaa ku dhintay ilaahay baa qoray dhimashada oo keenay geerida keenay alxamdulilah Samiri Iibaan waxay ka baxeen inuu safiirku qoolkiisa ciyaaro waxaga soo baxay sepainmo le turki c'est tous les ambassades ka jira dibadda ka jirta dhibaatada baa ka jirta qofkan duus wax nool waayo tiir ka dhaco dhibaato hadday ku dhacdo hadday wax ku dhacaanba albaabada laga xiranayo albaabka laga furayo
قف كسر حواء سان معارض بواه سان قف كسر ورسافير كوحو جوجا إنه معارض يمحافظ بوا إنه دت كوجا قبل جوج سان عويان يوجان دت كمان تقول انتواي دت كاس أنت سفر على قدر يعني مجلس لقوا برجعنا يو إنه دت كأصب حان دت كأديجان وش خيام بعيد دت كجوت واركسين على عدو كمان الله يسوع منسر كافر تونجر كحمي يسوع كمان الله يحبك دعي سفير كي تركي جوجا كمان الله يو نيك كوحو كمان الله يو personne qui parle wixii ka dhacay Turkiga dibaatada adduunka rizoo ka dhacdo Turkiga gariirka ka dhacay wax ka hadlay ma jirto maanta afriton qof baa ku dhimay tala soo sheegaya madrid idil ay degnaayeen dhalinyarada reer jibuuti ay 8 ولس بارتان لوحيو انتي دمت لا سو شيغو انتي نو لا دخل لا غيو ددكو لو سو شيغو و سفيركو سو خدو يدادو غيري با نغو اداي سمري ايبان يدادو انت لوغو مشغول سن ياي ديبتيا لوغو مشغول سن ياي دركي ددكي ددكي ريجو تو قربا ساغو ديباتونيا واخ او سو بخي لايين واخ وعاويه لايين واخ اسغرب تاغي لايين ددكي ريجو تو اسمعني مرجلنا إن وحوا حنبلي ودر وحوا تعسيري يقولاتون تركي يقول تعسيري ديت كي سي سفير كي جوج دلك تركي يقول جوج محو تعسيري وايد ديت كريجو تقول أنت حاجة سي محل لوس الشيء وايد وحمل ديمن وحبار دنتين وحبار دا وحمين ضد بعيل بها كنا ولا اسكول بيدقين يين وأبي حبر طالع عنده وحبار ديمن بقى وحبار دين ضد كريجو تير دبات ميسو قاعدين dadku waa la qasuugaya safir baatema ton ambassadeur tu représente djibouti alam baa hoo joogta oo ma dadka reer djibouti tu la suuq waxa ma ka dhacay nidaa qabooji niyo doore deji mais tu mérites même pas cette poste tu même pas en ambassade dagaam ka ka dhacay meesha dhibaato inta lay ka dhacday wax ka hadlay ma jirto bal daawo soomaali laga hadlaya ethiopia laga hadlaya faransiiska laga hadlaya arabiyo dhama laga hadlaya wadanka sa laga hadlaya dadko gibe sa loo taxsan loo tagay la soo rusanaya Djibouti, même pas un seul mot. La masse au ça mérite Ivan la masse au C'est quoi ça? Il y a le cas in ta cour d'inter de bateau d'un thé ou à la chèque ou à madrin idée les réduits de gagner bête d'un thé. سي قبيل كسر لوغه شيكي حريفين سكن لو يلمنو حريفين سي قبيل ده لوغه شيكي سي ريرا لو بابي سي دمر كلوغه شيكي حريفين وين يربيدو سي مجلس كلو بدك السفاره ده وحرفت سفاره ده ولغو برجا تولي زومباسات ومن لغو برجا مجلس ويان لغو برجا من نورمالمون سفاره ده الا ريبريزونت ان بيي ده وده ديل بي متليسا ان ددك يغو شقيسو ددك يغ اسغرب تاغتو كبلا نولكا كبوكا عيالك اسكولكا عيالك اسكولكا ما هاندي رادان اقامه دي وانغه دحدي نوق نوفليا اقلد كردي ما بخين كرنو لعق لما سو ديرين الباب كلا خيدا ديغاش بالا كردا سي كوا سا وحاس مخاي غديغانتاي وحاس مخاي كدغانتاي يي شيغا بل وحاي وحاي غديغانتاي دد با كون يا كو دينت مات نفتودي كو واي سفيركي دو جوغو تركي غنا مو سو بخينو ددكا كومورن كوندليونس سمري ايفان كمورن الى ان حرج ناس يمورن ددك مو قسيقين انتو حاجه سو فريستي بيروغو سنتو سو فريستي يورو يو شيغ لا مانتا ددنا حاجه نغه مي ديمن وسوي نغه داوعمن وي نغه دينتن انتينا وان دويني واخ دباتنا نما سو غارين هادلك وا صدقه هادلك فيعا وا صدقه ويان يعني.